waxaan u mahadcelinayaa madaxdeena iyo qof walba oo Soomaali ah oo gacan ka geysta dhisidda National Theatre si anagana u dhisno bulsho daljaceel iyo dadjaceel bale. Way dhacdaa inaan niyi dibsho, balse waxaa ka weyn hadafkeena oo ah si loo helo bulsho dhinac walba ka dhisan. Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayni waxna duganayni sidee la dhahaa. Waxaan mar walba ku riyoodaa Soomaaliya oo qayb qaybti ka baxda dibna u soo noqoto magacii iyo sumcaddii ee adduunka oo dhan ku lahayd. Haddii muddo badan dagaal dalkeena ka jiray colaa sokayo isdilay didiyo saas kala qabeen duulan midnimada aqoon dabkii uran jiray naxliga dadkaygii way fahmeen dadkaygii dantoodii bay garteen. Bismillaah, magacii waa Xaawe Cabdixasan Xaawe Degan. Waxaan ku dhashay magaalo madaxa gobolka Galgaduud ee Dhismareeb. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan ahay fanaanad u shaqaysa qarankeeda. Sidoo kale waxaan ahay ardayad dhigata sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda. Waxaa kale oon ahay hooyo. Waxaan ahay geed harwe dabwa ilaaha ku xayo keligoy ma leecin karo hankayguna gaabis ma leh afkaygu ma qararo ama gabin dhaqanka lahaa garatii hooyonimo xishood gabadhnimo sitaa. Waxaan fanku soo biiray 2014-kii. Waxaan u bareeray inaan u adeego qarankayga si aan uga qayb qaato wacyigelinta bulshada si loo helo nabad waarta. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya inuu qofba qofka kale caafiyo, la isna garab istaago, iyadoo la isku qalbi furan yahay, Ilaahayna lagu xiran yahay ayaan guulaysan karnaa.